جمعة ونقصان داود إيال كسو دواد وركها بين راديه يو تي في غسيتي وحانا هيا بوكرا علي عداوة خضو بدا آن إدين هايان وحا كميدا قدوميها بارلمان كسوماليا أو غاري مغالة بايدابو رزلو زاروب لأو لعكو داخي ودادا لاميقا أه إدح مرتدق مدى عدادو قدوميها دو سمريبو أمرو دول لغي دادكا كمخان قدها مغالة داسي مدحويني هوري سوماليا أو دولة دوغو باخي إن أي لفديسة تو مشرحين تدالكا iyo mashruuc caafimaad oo laga hirgeliyay deegaano hoostaga gobolka Bakool khudbadaas iyo kuwa kale ee ku daawad doontaan saaxiibyaal warka habeenay raadiyaha UTV ga City u diyaar garowba asigii oo faahfaahsan marka la habeen wanaagsan saaxiibyaal aynu ku horeynay sida hordhac warkaad ku daawaneysan ba gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo Umar Guux ayaa warbixintan soo koobaya wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed wafdiga ayaa waxa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed waxana magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyay مسؤولين توقف سرسرة رئيس كونفور قلبيت وقهر ريو مدحوينها دولة قبلات كاسي عبد عزيز حسن محمد لفتقرين يوقيبها كالدبان يورد بلشد الرئيت كاهي مقالة بايدابو انتا سي كدب قدوميها يوفدي قيسا يا لوسو قلبيي حرونتا مدحتو يدا كونفور قلبيت هل كاسيو اي وربعين تاكولا هدلين مدحوينها دولة قبلات كونفور قلبيت عبد عزيز حسن محمد لفتقرين oo soo dhaweeyay wafdiga uu hoggaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay ka qayb galayaan munaasabada loogu dabaaldegayo sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay xilligii uu xafiiska yimid geeka walaalin kooyay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya madana maxamed mursal sheekh abdiraxmaan ee wafdi ballaarno uu soo hoggaamiyo wasiirre iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale iska jira farxadan ningata sharafan ningata kooyo ku gudoomiyaha sugaani runtii waraysan kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuu sunni kala qayb gala waana hatta kooming tii koowaadna oo kala qayb galay tii bilowkii caleemasaarkana ninkooy eedii eedan mahadsiiyey mudane gudoomiye hadhowaaw adii wafdigaaba Baydhabaha ka dhawaada Koonfur Galbeed ka dhawaada xarunta kumeel gaarka haygtay deegaanka iyo dalka iyo dadka ha ka dhawaaw meel eedii ee laakiin ku jeeliya adii wafdigaaba la ka sugaay ha ka dhawaaw runtii isla warsada doona insha Allah munaasabada iyo kohorba isla warsada doona eedii eedan ma ugu dambeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qorshahooda uu yahay ka qaybgalka munaasabada laba sano guuradii kasoo wareegtay xilligii uu xafiiska yimid madaxweyne Laftagareen waxana uu mahadceliyay dhamaan bulshadii soo dhaweysay iyo mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed ka tirsanaa oo soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa runtii eedaanka faraxsanna waliga mahadnaqaanay markii hore madaxweynaha Koonfur Galbeed sida qiimaha leh usaniin dhawaay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo yoona soo dhaweyntii oo mahadnaqaana tan kala marar wali caadiniga hada jirtay munaasabado muhiimka Koonfur Galbeed markii ku jiraa inuu ku qayb galna munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka ah sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicaziis Laftagareen la dooraday runtii sharafaninka tikraaminka ta wali masal doonnaa baarlamaanka federaalka haye wali il dareere wasiir xukuumadda ku dareera wali il dareere xilmaana oo kullu joobay in kooye munaasabada tan in ha ku qayb galaan Umar Guux raadiyaha iyo TV ga City Jowhar Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lacag ku deeqay wadada laamiga ah ee dhex marta degmada Cadaado
محمود علي عمر داعت يا وربحين تنسو كوبية رئيس وزارة حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي عيّا كورمير كسمي وده لاميقا عيد احمر تهدقمد عضادو ايكوبر كالقدود تاسو سئس حلقانا يوضان اسمهيدو شعب كودا غنو بده هدقمد روبلي عيّا كورمير كو حاكوه هلني مضحبينا قلمدو احمد عبد كاري قرقر احمد عبد كاري قرقر عيّا قوم ادعلي رئيس وزارة تاخذ العقطة هي رئيس وزارة وحن بقادينينا رنتي مهد علين مضم deegaankii iyo dadkii wax qabsada waxbay qabsadeen waxa qabsateen markaas aan wax la idin ku tari kara meel diin la fadhiyo la dhaqaaqin dadaal la bixin halkaas waxna laga bilaabo anaga ma shaqeynayso in wax la qabsaday la isxilqaamay inta aan soo marnay lagu dhisay labada dhinac isxilqaan adii aadan community ga iyo bulshooyinka riicada uga mahad celinayna maayarka ku hoggaaminaya waa maadsan yahay een waxa astaheeshaan tabartu waxay la ekaataba in la idin garab siiyo oo dambeyn reesul za rable ayaa waxa uu sheegay inay garab istaagayaan cid walba oo ka qayb qaadanaysa dhismaha dalka farxad ay maanta ii tahay in aan arko hawl bilaaw reer cadaad ay qabsadeen oo ah mashbiyadiga ama side work meshi wixii li jiray wadadina ay hadda bilaaw u tahay oo ay rabaan in wax laga saacido waa shaqo hawli leh oo ay bilaabeen reer cadaado una baahan gacan qabad ay ka helaan dawladda dhexe ee federaalka ah insha Allah waa dadaalaynaa wax badan oo isku dayaynaa dib ayaan ugu noqonayaa laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka cadeeyo insha Allah inaan idinku tabarucayo 200,000 wadadan hadduu Ilaahay raali ka noqdo idinkana waxaa la idinka rabaa inaad inta kale contribution ka guriyahan quruxda badan baqaaradan oo reer cadaado oo aan halkan uga jeedo inay iyagana ka ururiyaan canshuurti ayna geliyaan wadadoodii marka taasna waan kugu boorinayaa intaad hadda meesha aad joogtid oo guddoomiyaha ka tahay inaad xoogga saartid laamigan waa laamiga halbowlaha magaalada marka saa darteed oo ku mahadsantiin annagana waa idin garab taagannahay maxamuud aacad raadiyo telefishinka city jawhar gudoomiyaha doosumareeb ayaa amaro dul dhigay dadka ka maqan gudaha degmadaasi maaheer tawakkal ayaa warbixintan sii dheereynaya maamulka magaalada doosumareeb ee galmudug ayaa fariimo u diray dadka shacabka ee guryadaha ku leh magaalada kana maqan gudoomiye abdiraxmaan geed qoro oo ka hadlay bilicda caasimada galmudug ee doosumareeb ayaa sheegay in bulshada ka maqan doosumareeb ay dib ugu soo laabtaan guryahooda isla markaana ay dayactirtaan wuxuu qabtay inay ku soo galaan magaalada muddo 6 bilood qof kale waayayna gurigiisa dad kale lagu wareejin doono waa sida uu hadalka u dhigay waxaan rabnaa magaalo qurxoon oo sida caalamka caasimadahoodu u shaqeynaysa inaan dhisno wadooyin leh meelo dan guud ah sida iskuulaadka iyo jaamacado iyo maaragtay saldhigyo boolis iyo umadu sida dhulka meelaha danta guud ah leh qurxoon waxaan rabnaa dadka magaalada ka maqan oo guryahoodii ku yaalaan magaalada inay yimaadaan cid ka haysata waxoodii malahan guryahoodiina inay dhistaan muddo 6 bilood aan u qabanaynaa magaalada inaan qurxinaan rabnaa 6daas bilood qofkii gurigeeda aan ku dayac tiran oo aan ama gadan ama intay timaad gurigeedii aan dhisan gurigaas waa ka bedelaynaa qof kalaan siinaynaa Maher Abdi Ishaaq raadiyaha ETV City magaalada Jawhar madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa dawladda ugu baaqay inay la fadhiisato musharaxiinta dalka Umar Guuxmar kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ku baaqay in dawladda looga baahan yahay inay la fadhiisato musharaxiinta tabashada ka qaba arrimaha doorashooyinka dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Shariif ayaa dawladda waxa uu u sheegay in looga baahan yahay ku dhaqanka sharciiga ilaalisana xeerarka dalka u degsan waxana sidoo kale uu soo hadal qaaday banaanbaxyada labadii maalmood ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kaasi oo looga soo horjeeday dawladda waxa looga fadhiyo arrinta doorashooyinka tabashada laga qabo inay xaliso dadka la fariisato waxa doorashada galaya waa dadka murashaxiinta ah doorashadu inay xur ahaato oo xalaal ahaatana waxay qusaysaa dadka Soomaaliyeed dhamaantood mid hadda jooga iyo mid aan joogin marka doorashadu inay xur ahaato oo xalaal ahaato
arin laga tanaasuli kara ma waa arin qaran maanta hadii la ogolaadana bris oo noqonaysa waxayna keenay qarannimadu inay ku dhamaato meel aan fiicnayn sida wanaagsan waxay ahaaday xilli hore hawshan in la dhameeyo laakiin haddana weli waqtiya la haystaa waxaan ugu yeeraynaa dowladda tabashada laga qabo doorashooyinka guddiyada waxaa lagu eedeeyay kow inay intooda badan ka kala yimaadeen hay-adaha dowladda iyo taageerayaal doorashana looma ogola arrintaas sharcigeena noo yaalla diidan arrintaas dowladnimaduna waxay leedahay usus ay ku taaganta ususka koowaad waa sharci marka waxaan rabnaa sharciga in la raaco mucaaradku waxa uu weydiinaya dowladda waxa uu ka rabo doorasho xuraho xalaala wadiiqadeeda in la maro wax kaloo meesha yaalla ma jiraan dadku hadday waayaan xuquuqda ay lahaayeen inay soo bannaan baxaanna sharciga tilmaamaya mar uu sii hadlayay ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday ciidamada ammaanka ee ka howlgala gobolka banaadir iyo guud ahaanba dalka isaga oo sheegay inaysan qayb ka noqon xaaladda dalka uu ku jiro oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale waxaana uu ku baaqay in dalka aan dib loogu celin halkii uu ka yimid waa sida uu hadalka u dhigay waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo soomaaliyeed ay noo wada sinaadaan sidaasay ciidan qaran ku naqan karaan hadday naqan waayaan ma noqonaan ciidan qaran maxaa yeelay sharciyay ka leexdeen xaaladda dalka annaga waxaan leenahay meel aan wanaagsanayn ay joogaan iyoon looga sii darin xilligan waa xilliga loo baahan yahay in caqliga iyo xigmaddu ay shaqayso wax aad wadahadal ku heli karto maxaa keena inaad ciidan u soo bixiso cumar guux raadiyaha iyo tv ga city jowhar mashruuc caafimaad ayaa laga daafuray deegaano hoostaga gobolka bakool maxamuud cali cumar daacad ayaa warbixintan marka la soo koobaya mashruuc loogu warhaanayo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaa laga daafuray deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka bakool ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya mashruuca ayaa ah mid waxbeyn lagu qabanayo baahida caafimaad ee ka jira deegaanada bakool oo ay ka mid tahay xudur iyo meelo kale isku dugaha wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka maamul gobolka bakool ayaa sheegay in mashruucan wax badan uu ka bedeli doono baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka iyo degmooyinka hoostaga hooyada iyo dhallaanka oo haysata oo guriga maamada ka dhalaasa dhibaatooyinka maaragtay meelo ku teegin ini han rafeer garayta walaal walaagii iyo kabaasigii oo la tababaro doono maarag dadkaas dad la tababaro doono nagadahayn markii la tababaro kubaada howlgalaayeen walaal walaagii markiiyo maaragtay critical case oo maama serial case ee masiyoha ka adkaada inay harowaamaha caafimaadkan gudbiyan una ka gobol ahaan degmada waajid iyo degmada huduriya ayaa ku daafurni face one hayti face two-ga hadda maybaa qorshaysanaa inay maaragtay degmooyinka kale gobolka dowladda federaalk iyo koonfur galbeed iyo wasaaradda gaar ahaan wasaaradda caafimaadka jibaab eed iyo eed muhiimiga waana degmadanka faylhayti ee kubiyan wali leenaba marwo caafimaad oo mashruuc uu haay oo deegaankana dhaxalgalane caafimaadka qofka bani aadanka waa walaan ku muhiimsan caafimaadu wasaaradda caafimaadka si loogyaba dardargelin faylaya wada haddii uu eena maamulka degmadeena wali leenaba eed iyo eedaasiyanka kuma hadyaana wasaaradda caafimaadka heedoogii hataa kulayeegna oo sida world bankana eed iyadan mahadsanyin mashruucana mashruucu deegaanka lanka baahanyi maxamuud daacad raadiya telefishinka city jawhar guud ahaan intaas aynu ku soo gabagabaynayaa saaxiibayaal warka habeenaya raadiyaha iyo tv ga city oo si toos ah idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee tv ga uu ku leeyahay magaalada jowhar waxaa warkan idinla socodsiinaya anigoo abuukar cali maxamed dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa ka qaabaynayay saaxiibkay cumar guux inta aynu dib ugu kulmi doono warkan kiisaxiga waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo ismadaafno